السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما لازيدا كريوك لو الرئيين وها خيرين يو الرياغد يو سودوين يسرفهم بضل سداد يو طبق مي يو تاغن madax banaanideenna iyo gobolnimadeenna u taagan iyo midnimadeenna baa mudan maanta inaynu ku reereyno u cayaaro u dabaaldegno waanay dhacdado ciidamadii saaka marayay kuwa bulsho iyo kuwa ciidamo qaran iyo dadweynihii gobollada wararka soo noqonaya wasiirka arrimaha gudaha ee guddiga qabanqaabaduna ka warbixinayay intuba waxay muujiyeen inay daafacaadda qarannimadooda diyaar u yihiin inay u dhimanayaan inay horena dad ugu dhintay maantana ay diyaar u yihiin inay udhintaan wax ka weyn oo la doonaa ma jiro. Aada bay u mahadsan yihiin, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaase islaah khudbaddii saake madaxweyne tii guddoomiyaha guddiga qabanqaabadu bixiyey way inoogu filan tahay, way inoogu filan tahay iyo guddoomiyaha golaha wakiilada cabdirasaaq ee ka dabageeyey caawa aada iyo aad baan iyagana